sangararku waa shay badanaa argagax iyo naxdin badan ku abuura waalidka markay la kulmaan ama ay arkaan ilmahoodu sanka ka dhiigaya. Haddaba maxaa lagaa doonayaa inaad samaysid haddii aad la kulantid qof sanka ka dhiigaya ama adigu ku dhacda sanka ka dhiigto? Marna madaxa saraha u qaadin oo xagga dambaha u jileecin luqunta. Waxaa laga yaabaa inuu dhiigga u gudbo caloosha iyo hawo-mareenka oo aad ku saxato, taasoo dhib kale dhalin karta. Waxaa wanaagsan inuu dhibanuhu si toosan oo horhore u fariisto ama luquntiisa xagga hore u soo togo. Sidoo kale, xir duleelada sanka oo ku qaba suulka iyo farta murdisada, cadaadis saar intuu dhiigga ka istaagayo. Soo qaado taawul ama shukumaan ee ku dub cad barafa, adigoo ku cadaadinaya sanka iyo dhabannada intuu dhiigga ka istaagayo.